deeqda ay raashinka la soo gaarsay danyarta ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka koobnayd burbari, sonkor, saliid, timir, caano, saliid iyo sharaab, waxaana ka faa'iideystay 1500 oo qoys oo isugu jira dadka abaaruhu saameeyeen, agoomaha iyo masaakiinta ku dhaqan magaalada Qardho. Deeqdani oo ay ku deeqday muassada Saudi National Campaign oo fadhigeeday dalka Saudi Arabia, sidoo kalena qaybinteeda iyo fulinteeda ay waday muassada Al-Minhaj Puntland, ayaa waxa ka faa'iideystay dadkii ku habboonaa, iyadoo goobta raashinkan lagu qaybinayay ay ka sugnaayeen maamulka gobolka Karkaar mas-uuliyiinta Al-Minhaj Puntland iyo madax kale. Gudoomka xiinka Al-Minhaj Puntland ugu horeyn goobta ka hadlaya Xuseen, raashinkan loogu talagalay dadka masaakiinta wuxuu kaloo gudoomiyuhu u mahadceliyey maamulka gobolka iyo muassadii ku deeqday raashinkani. hay'adda alxamla wakaniga saudiya liqaadi shacabka soomaali oo runtii wakiilka ah shacabka kariimka ee sacuudiga oo shaqooyinkan in badan ka waday soomaaliya, gaar ahaan hadda ka bilaabay puntland iyo weliba shirkadda nahrayn oo iyada nafteedu qaybta fududeynta iyo farsashka ahayd, iyanago minhaaja oo shaqadan ka qabanayna puntland. Inta haddaan uga baxo, waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa gobolka hadda aan joogno oo gobol Karkaar, maamulkiisa heer gobol, heer degmo iyo xafiiska muwaasada ee degmada iyo dhammaan qaybi ku lahaa shaqadatan kaalinta muhiimka ah ay ka mid tahay baaha saxaafaddu. Inta haddaan mahadnaq uga baxo, insha allah shaqadan maanta aad joogtaan waa Qardho, waxaana hadda ku qaybinaynaa 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah oo kuwa kasoo xeray baadiyaha, kuwa reer baadiyaha ah iyo weliba kuwa guryahooda maaragtay ku dhowrsoon oo ku gaajaysan. 1500 waxay ka kooban yihiin 3 nooc oo raashinka ah: bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo sharaab. Waana goobtii afraad ee hadda aan ka qaybino puntland. Hore waxaan kasoo qaybinay meelaha ay ka mid tahay magaalada Boosaaso, walaamaal waan ka shaqaynaynay magaalada Ceelbu, Qardho, meelo kale noo sii dhibinay insha allah. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kaalin ku lahaa shaqadaas. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Sixdaarshe Dhaqaaji ayaa isna u mahadceliyey muwaasada horumarinta iyo dacwada Al-Minhaj Puntland oo mar walba u tagan gurmadka dadka tabaleysan iyo ururka Saudi National Campaign oo deeqdani bixiyey. Ilaahay naga badbaadiyo alxamdulilah. Way noo yimaadeen, maaha markii koowaad ay noo yimaadaan, marar hore bay noo yimaadeen habla wadane Sacuudiya iyo Minhaj oo iskaashanaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda Minhaj iyo xamla wadane Sacuudiya. Halkan waa degmada Qardho, 1500 oo qoys bayna soo gaarsiiyeen raashin loo qaybinayo. Waanu ka gudoonay raashinkaasoo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo sharaabkii la qasanayay. Xaqiiqda waxaan oran karaa waqti ay ku habboon tahay weeye, dadkii xaqa u lahaana waa la gaarsiiyey. Ilaahay baa cadaaliya, laakiin waxaan oran karaa dadkii munaasibka u ahayd baa la gaarsiiyey. Halkan waxaa ku arkaysaan ilaa 1500 oo qoys ba halkan degan, oo waa dadkii xooluhu kasoo dhammaadeen idaacdii dhaqadkeed oo lasoo maray, iyo dad badan oo iyagana xoolihii 3 neef iyo 4 neef ugu hareen aan waxba ku filayn, iyaguna magaalada aageeda degan. Sidaasoo kale dad masaakiin oo magaalada ku jira iyo dad agooma ah oo iyaguna magaalada degan. Waxaan oran karaa marka dadkii mustaxaqiinta ahaa baa la gaarsiiyey. Deeqdani ka timid dalka Sacuudiga ayaa horey looga soo qaybiyey gobollada kale ee dalka, gaar ahaan kuwa Puntland, iyadoona laga soo qaybiyey deegaano ka tirsan Bariyo Sanaag, iyadoona hadda ay qorsheysan yihiin in la gaarsiiyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC magaalada Qardho.